gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga kulmiye ee talada Soomaaliland haya ayaa ka hadlay kulankii dhex maray hoggaanka mucaaradka iyo madaxweynaha Soomaaliland. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, ahna wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliland, ayaa shaaciyay in qodobada labada dhinac ka wada hadleen la isku fahmi waayey waa sida uu hadalkiisa u dhigay, waana kan isagoo arrimahaasi faahfaahinaya. Xalayto fiidadowgii waxaa isu yimi saddexda xisbi qaran, madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland-na uu joogo. Qabanqaabada kulanka iyo isu imaatinkiisa waxaa qayb aad iyo aad u ballaaran ka qaatay Cali Waran Cadde oo ah la taliyaha madaxweynaha, mas-uuliyadoodana ka soo qabtay maxaan ku dhahdaa ee qaranka reer Soomaaliland. Waxaa maryahan dambe laga wada hadlayay kulamo horena waa tii la wada yeeshay. Kulankan markii la isugu yimi xalayta markii dambena, qolada labada xisbi mucaarad labaduba waa ay ka hadleen, Cali Waran Caddena wuu ka hadlay. Xalayto saddexda xisbi waxay soo jeediyeen oo doodoodu ahayd in ay iyagu cidda ay la hadlayaan oo tahay uu yahay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland. Annaga xisbiga kulmiye way nadadafeeyeen, waxay dhahdeen annagu idinka waxba idinma haysano. Madaxweynaha saddex su-aalood bay kala hadleen. Saddexda su-aalood waxa uu ahaa: kow, arrinta furitaanka xisaabta ururada siyaasadeed; laba, arrinta doorashada; saddex, maxaan ku dhahday, arrinta komishanka. Arrinkaa waxay ka soo jeediyeen komishanka guddiga aad u saartay madaxweyne, waxaan u aragnaa inuu yahay faragelin. Arrinka furitaanka ururada siyaasadeedna waxaan u aragnaa sharci darro. Arrinka maxaan ku dhahdayay doorashada madaxtooyada soo socotana waxaan u aragnaa inay gaabinayso oo muddadeeda markaanu aragno howlaheedina aanay diyaarsanayn. Madaxweynuhu wuu ka jawaabay saddexdaa, waxa uu ku yidhi anigu saddexdaa waxaan u maray dariiq qaynuun oo sharci ayaan u maray. Haddii ay idinku haystaan dariiq kale oo ama tilmaan kale ama qodob kale qeexaya oo caddaynaya tallaabadan qaaday inay sharci darro tahayna, dee sharcigan u hoggaansamayo. Arrinkaas si fiican baa looga dooday, waa la isku celceliyey. Markaa layslama afgaranin, kumay qancin xisbiyadu inuu madaxweynuhu jawaabtii uu siiyey yidhi anigu maxaan ku dhahday dariiqa qaynuuniya oo sharci baan u maray. Madaxweynuhu waxa uu yidhi arrinta komishanka markii iyaga dhexdooda hadalla ay ka soo baxeen, waxaan adeegsaday sharciga, waxaanan u yeedhay maxaan ku dhahday garyaqaanka dowladda iyo xiriiraalyaha guud ee qaranka. Labadaa kumay qancin waxay ku dhahdeen intaasi waa adiga shaqaalahan, war garyaqaankuna dee dowladdu weligeed yaalahay dowlad waliba waxay lahayd garyaqaan qaran, mid waa adduunyadana waa laga isticmaalaa, xiriiraalyuhuna waa xiriiraalyihii guud. Marka idinku haddaa sharci kala keentaanna maxaan ku dhahdaa ee keena. Su-aasha markaanu annagu soo dhignay ee odhanaysa saddexda qodob ee aad ka hadlaysaan waa saddex qodob oo xisbiyada qaranka saameeya oo annaguna aanu qayb ka nahay, stakeholder baanu ka nahay, qayb baanu ka nahay saddexdaa. Marka waxay u baahan tahay saddexdaa inaynu innagu ka wada hadalno. Si cad bay mar iyo laba iyo saddex bay ugu soo jawaabeen qodobka idinka ka wada hadli mayno, annagu idinka waxba idinma haysano. Annagu arkayna annagu arrinkaasi inaanu nagu ahayn sharci, xaqna aanay noogu lahayn. Haddana yeelkeedee madaxweynihii qarankuna uu meesha fadhiyo, annagu maxaan ku dhahday xisbiga kulmiye ahaan waanu ka gaabsanay, waxaanu isu daynay iyagii madaxweynuhu inay ka wada hadlaan. Arrinkaa markii meel dambe ee hadalkii la xidhay, su-aasha laysweydiiyey waxay ahayd haddaynu isu nimi muddana wada hadlaynay, maxaynu bulshada iyo dadweynahana u sheegaynaa innakuna aynu odhanaynaa waynu isu nimi, maxaynu isla meel dhignay, maxaynu ku kala tagnay? Ra'yiga waa lagu kala duwanaaday.
ayagu waxay ku adkaysteen waxba islamaynaan meel dhigan waxna islamaynaan ogolaanin. Cali baa arrinkaa dhexdhexaadyo fara badan ka dhigay. intii cali saxaafadda u sheegay baa macali iyaga laysla afkartay oo ah caawa hadalkii la isugu yimina la islama dhammaystirin arrin laysla dhammaystiray oo laysla ogolaaday muu noqon. hase ahaatee sabtida ayaynu iskula soo noqonaynaa, wadahadalladuna waynoo soconayaan. maxamed faarax bale, telefishinka CBA, hargeysa.